بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الكرام، وحانو مانتا أو أهمالين أربعة بشا هجرية ذن أي تهي تاريخ ذا هجرية ذا صدن كبشا كوباد أو محرم كن أفر بقول لباتن يتضبو بشا ميلادية دون أي تاي كودي بشي سدحاد لباكن يلح أين ماشا عن كبلابينا إلهي مهديس تفسير القرآن الكريم تفسير كقرآن ككريم كأه إلهي سبحانه وتعالى وحان الله نهي فلله الحمد والشكر بابتدائنا ونرجو من الله الخد إلهي سبحانه وتعالى وحان أغم هذينينا أونك شكرينينا بلا بد أين بلا بين كتابك إلهي أو معظم كهاي أو منزل كهاي أو من عند رب العالمين كسود دقي أو إلهي أولي تنزيل من رب العالمين رب العالمين مثل كسود دقوي إلهي سبحانه وتعالى أوضهي أو شيء إلهي سبحانه وتعالى لو قول أو هذا خير بضنا برشدي سنة أيتاي أفضل العلوم علوم تمد أو فلق بضنا أيتاي دستورك إلهي سبحانه وتعالى كون كان أو تلقي إن لغو مامولو إساغو أه أو مخلوقا إلهي سبحانه وتعالى مرك أو أوري إلهي أسور راعي وحا نسيب وناغ نو أه إنا نمارة يا آلد أنترنتك إنا نكسو قدبينينو أنغو أو إلهي سبحانه وتعالى محتسبين كاهو إلهي سبحانه وتعالى أجرغ ضلبينا ومد إسلام خاصة ومد صوماليات إنا أيقنا كفا إليسان واسدداس أو كإمان إيسا آلداس أو وحيابه إلهي سبحانه وتعالى بني آدم كأوكفا لليئة محايا إلهي سبحانه وتعالى بني آدم كواكراميي ولقد كرمنا بني آدم أيود إلهي وانو كرامينا بني آدم كوحاكا مذا وحيابها بني آدم كمرو البؤو أديك سنايو إيا الدنيا دان سيدا أو تصرفايو أو إلهي سبحانه وتعالى أوسيي تاسو أباهن إن إلهي لو شكريو أو مركاس وحي آلده أم بمارتي تكنولوجيا أو وحاوي خير اللو بهايهي إن إلهي سبحانه وتعالى وحورها لكي هي لو أديك سدؤو لو غفا إذي استؤيو آدي آدو وناسنتاي حقنا أي تايرين تاسو مركا وحاوي داد وناسن ومؤمنين أيا متضوعين أو وحاوي أيا ونكو تضوعي أو مامولو إيهي صاحب كان وناسن حسن شيخ أحمد ليراهدو إيهركا لانتود إسلا مركا سنسو افتقليي إن مارتيا هل كان لقب اللابو تفسير كقرآن ككريم كأه ومركاسي ومد إسلام كمالك سهجوك تأي كفا إذي سنيان عالم كدمان تيسنا لوغو تلقلي إن قفك إيمان له كفا إذي استو أنقنا يهدي إلهي يرهدو وعانو كمدنا هاي علماء الدين كصوماليات ووحاوي وحكا قبتا وهي أون تبرتو دو إسداء عدو دا لجعل أمد إني إلهي سبحانه وتعالى رسولك سيكو حراتو أي مركا الدين توضع أي قبصدان سمارتيا برقيا ما أي أوليبانان أدون كوذي آخر هذا أي أصوبته وحانا وي مركاسي وحانو جعلنا هاي إنا نمارتيا هل كان وحي كران كينا أه فهم كين أوبا إسكا قابا إنا نمد إسلامك آن مارتيا أسو قدبنه قرانك كريمك أه تفسير كيسة أو كامل أي نهسو قدبنه إذا وحكس أي نقاد تبا أن أدل قادنا إنه
oon waqtigeenna aan maaragtayaa wax uga goynayno haddii ilaahay yidhaahdane ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan wax uga doonaynaa. Maxaa yeele ambiyada ilaahay waxay dhihi jireen wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, umadaha marka loo soo diro aniga waxaa weeye ayay dhihi jireen idin su'aalo maayo, ayuu nabi walba dhihi jiray risaaladan idin soo gaarsiinayo ijaare idinku weydiisa maayo, ijaaradayduna waxay saaran tahay rabbulcaalamiin ayay saaran tahay. Ambiyaduna waxaa weeye waa kuwii diinta laga dhaxlay, culummaduna warasatul ambiyaa'i weeye, ambiyada kuwii dhaxlay weeye, waxay qaadayaan waddadoodii ayay qaadayaan, waxay ku dadaalayaan ayadoo diintii la jecel yahay iyo ayadoon la jeclayn intaba inay markaasi ay u huraan naftooda oo ay dadka diinta ay gaarsiiyaan ayay doonayaan. Marka nasiib wanaag waxaa noqday dee intaasu oo ragga ay ku dadaaleen in markaasi hawshaan la suurtageliyo, inaan annaguna maaragtaya xagga aqoonta ilaahay wuxuuna fahamsiiyey aan uga qayb qaadanno annaga oo markaasi haddii maaragtaya qofku waxa weeye waxaa laga yaabaa in lays su'aalo la yidhaahdo qofkan magaciisu yaa waaye, marka waxa weeye isanku waa iska macrifo weeye, macrifadu marka waa isaga tacalluqdaa qofka. Waa annagu magaceenna waxaan la yidhaahdaa aa lay dhahaa aniga sheekh maxamuud ow cabdulla cariif ayaa la yidhaahdaa, waxaan ka mid nahay culamaauddiinka magaalada muqdishow joogta oo diinta uun maaragtayaa u taagan oo ka nashrisa. Aqoon iyo midna ma lihin, maxaa weeye waxaan nahayna ma jirto, waxaanse uun jecel nahay ummadda ayaanu khayr la jecel nahay, walidaa ayaan markaasi waxaanu jecel nahay inta markaasi waxa weeye uu soo gaaro kitaabkan ilaahay oo la macnay doonoonu macnayhayno wixii karaankeennahu inay markaasi waxa weeye noo duceeyaan. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu fa in lam tukaafi'uuhu fa asnuu calayhi, qofkii wanaag idiin sameeya wax u dhigma siiya, haddii aadan heli karinane waxa weeye faaleeya oo u duceeya. Marka waxa weeye annaga waxa weeye dadkii waxna baray oo markaasi diinta nagu tarbiyeeyey oo noo dadaalay wax mukaafa'a uma samayn karno, laakiin waxaa nagu waajiba inaan u ducayno oo xaq saas ayaa ah oonu ictiraafna ayaa xaq nagu ah. Marka haddaba waxa weeye maanta oo maalin arbaca ah oo maalinta ilaahay nuurka uu abuuray ah, waxaan markaasi annaguna bilaabaynaa qur-aanka oo nuur ah oo qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun, ow dhah ilaahay. Marka waxa weeye qur-aanku nuur weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nuur weeye, iimaankuna nuur weeye, intaasoo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay inay nuur yihiin. qur-aankan marka la akhrinaayo waxaa ka horraynaaya muqaddamo amase hordhac ayaa ka horraynaaya, hordhacaasoo markaasi waxa weeye fawaa'id fara badan keenaaya, kabacdina waxa weeye markii hordhacaas uu dhammaado waxaa bilaabanaya suuraddii qur-aanka ugu horraysay oo faatixatul kitaaba ayaa bilaabanaysa iyo waxyaabihii ku tacalluqaayay oo markaasi ilaahay idankiisa fawaa'id fara badan noo yeela doona, iyo markaasi suuraddii ugu weyneed qur-aanka oo ku xigtay oo suuratul baqara, wahaakadaa sidaas ayuu uu ku socon doonaa ilaa laga gaaro suuratu naas oo birabbinaas laga gaarsiiyo. Intaas ayaa marka waxa weeye lagu wadi doonaa. Hawsha marka hadda ugu horraysa oo aanu markaasi qur-aanka ilaahay aanu ka bilaabayno oo muqaddamadeenna aanu maanta ku bismilayhayno aanu ku bilaabayno waxa weeye wax yar oo nubdo ah inaanu ka soo qaadanno oo fadaa'ilul qur'aani alkariim ah ayadoo aan la soo koobi karin. Maxaa yeele qur-aanku waa kalaamka ilaahay oo waxa weeye wax kasta ka fadli badan. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi fadlul qur'aani calaa saa'iri alkalaami ka fadlillaahi calaa khalqihi, ayuu dhahay qur-aanku sida uu ugaga fadli badan yahay oo wax uu u dheer yahay hadalka intiisa kaleentood waxay la mid tahay sida ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uga fadli badan yahay. Marka hadda alla subxaanahu wa tacaala fadligiisa wax makhluuqahu ogaa kara ma jiraan, qur-aanka asagana waxa weeye inta kaleentood oo culuum ah sida ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga iyo khalqigiisa farqiga u dhexeeya aan loo fahmi karin ayaan isagana loo fahmi karin. Maxaa yeele qur-aankaanu waxa weeye culummada islaamka waxay yidhaahdeen alqur'aanu baxrun camiiqun laa yuntahaa qacruhu, qur-aanku waa bad oo
aad iyo aad maaragtay u camiiqa oo maaragtay u xayl dheere u gun dheer waxaa weeye jiriddeedana aan la gaaraynin, maxaa yeele markasta waxaa ka soo baxaya macaani aad iyo aad u fara badan iyo waxyaabo aad iyo aad u weyn ayaa ka soo baxaya. waxaanu markaasi ka warrami doonaa xagga tacliimta qofka wax baranaya iyo qofka wax la baraayo, waxyaabaha laga doonaayo, aadaab ku tacluqaysa, waxyaabahaasina way jiraayaan. balse hadda marka ugu horraysa waxaanu gacanta ku hayno waxaa markaasi ugu sii khayr badan waa qur'aankii kariimka ahay oonu bilaabayno. bal qur'aanku waxa uu yahay wax ka mid ah haddii aynu ka soo qaadanno, waxaanu ku bilaabaynaa xadiis oo saxiixa oo waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey saxaabiga la yidhaahdo sayidina cusmaan binu cafaan radi allaahu canhu ayaa nabigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigeennu dhahay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ayuu dhahay. xadiiskaasoo bukhaari uu wariyey, abu daa'uud wariyey, tirmidi uu wariyey. waxa uu dhahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, haddii la yidhaahdo ummadda yaa ugu khayr badan, waxaa idinku khayr badanou dhahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, man tacallama alqur'aana, qur'aanka qof bartay oo marka uu baranaayo ibtiqaa'an liwajillaahi tacaalaa, ilaahay rillihiisa isagoo ku dalbaaya u bartay. qur'aanka marka la baranaayo ama camal kasta oo saalixa la samaynaayo waxaa loo baahan yahay waxaasu dar alla inay noqdaan, wixii ilaahay darti dar alla loo sameeyo oo ilaahay loola jeedo ayaa adduun iyo aakhiro lagu sharafoobayaa. wuxuu haddaysan dar alla ahayn oo qaral adduunyo iyo waxyaabo kanoo dana ah lagu leeyahay maalinta qiyaamo waa lagu hoogayaa waana laysku soo radinayaa. marka nabigeennu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinkugu khayr badan man tacallama alqur'aana, qur'aanka qof bartay, wa callamahu dadkana baray. waxa weeye isagii qur'aanka ayuu bartay, marka uu bartane dadku ayuu soo barayaa. qur'aanka barashadiisu marna waxaad baranaysaa alfaaddiisaad baranaysaa, marna waxaad baranaysaa macaanidiisa. barashada qur'aanku wax markaasi dhow ma ahan oo waxa weeye culuum aad iyo aad u weyn oo u ballaaran weeye. marka waxay kuu keenaysaa qur'aanka barashadiisu inaad noqoto khayrunnaas aad noqoto ayay markaasi kuu keenaysaa. qofku haddii uu jecel yahay ilaahay inuu ka dhiga khayrunnaas uu ka dhigo, waxa uu baranayaa ilaahay qur'aankiisa ayuu baranayaa, dadkana waa barayaahoo wuxuu noqonayaa nin macallima oo dadka diinta bara ayuu noqonayaa. marka xadiiskaas waxa uuna tusaayaa in markii khayrunnaas yaa waaye la yidhaahdo inuu yahay qofka qur'aanka bartay dadkana baraaya, oo waxa weeye xirfadiisu ay noocaas ay tahay. marka qof walba waa inuu ku dadaalaa inuu qur'aanka ilaahay barto ama waxa weeye dadkana uu baro. haddii waxa weeye adigu aadan dadka bara karin waa inaad barataa, oo haddaad amuurahaasoo dhan isku weyso waxa weeye waa inaan barashadi lagaa weyn amase waxa weeye bariddii aan lagaa weyn. inaad adigu baranayso iyo inaad wax barayso iyo inaad wixii wax baraaya adu kaalmayhayso sida noo imaan doontane ood muciin aad noqoto waxa weeye wixii ka dheeraada oo afaraadu khayr ma lahu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. qur'aanka fallaa'ishiisa wax la soo koobi kara maahan. haddaan wax yeelo xadiis kale aanu ku darsanno, saxaabiga la yidhaahda xaarisul acwar radi allaahu canhu ayaa waxa uu dhahay waqtigii waxa weeye waxay aheeday khilaafadii marka ay sayidina cumar ibnu alkhadaab ayay aheeday, waxa uu dhahay marartu fil masjidi, waxaan soo maray ayuu dhahay masjidka. masjidka marka la macrifaynaayo waa masjidka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo madiina. masjidka ayaan soo maro dhahay, fa idan annaasu yakhuuluuna fil axaadiisi uu dhahay, dadkii marka masjidka joogay waxay makhuuranayaan oy dhex dabaalanayaan axaadiisiya aad iyo aad looga warramayaa. marka fadakhaltu waxaan u galow dhahay calaa caliyin radiallaahu canhu, sayid cali ayaan u galay ayuu dhahayoo arrintaas anoo raba inaan wax ka weydiiyo. marka hadda sayid cali ayaa wakhtigaas amiir ahay oo hadda cumar waxa weeye wakhtigiisi waa ka dambaysa arrintaanu, laakiin waxa weeye waaqico kaleentoodoo markaasi sayid cumar wakhti uu joogay isaguna uu ka hadlay waa jirtaa. balse hadda waaqicadaana waxay aheeday sayidina cali wakhtigii khaliifadiisay aheeday. markaas waxaa uu dhahay sayid cali ayaa u galay radiallaahu canhu, faqultu waxaan dhahay yuri yaa amiira almu'miniin, alaa taraa anna annaasa qad khaaluu fi laxaadiisi, sow arki may sidaan dhahayo yuri
ضدك وحي دباشين أحاديث أيالا نحقلي قرآنك وحاوي والاقي جيستي سو أرنت أسألك ميسيد مركا سوحونا هونا هاي أو قد فعلوها مسيدا سيسا ميينونا هاي أو وحاوي أحاديث مالا نحمخورتي قلت نعم هذا نهيوري قال وحاو نهيوري سيد علي أما إني قد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألا إنها ستكون فتنة وحان دهيو دهي سداس أيي سمايين أو ددك وحاوي أحاديث بي مخورتين أو يدح قلين مركاسو دهي ورما سداس أي سمايين هابان دهيوري مركاس أيو حو دهي أنو وحان مغلي رسولك عليه الصلاة والسلام إساقو دهي فتنة أيا دعي دونت فقلت وحان ده يوري مركا نبيغا ما المخرج منها يا رسول الله لي رسول كيسيو في النظر سمحالو وقبحيا قال مركا سحو ده نبي عليه الصلاة والسلام كتاب الله وحالو وقبحيا كتابك إلهي فيه نبأ ما كان قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم هو الفصل ليس بالهزل من تركه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الهدى في غيره الله له الله وهو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم هو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ساس أيوده مركا رسولك عليه الصلاة والسلام حوله أيوده مركا أرنت أن أشيغون إلي محال وغبحكرا أن لا أيوده سيد علي إلي رسولك يسيو أرنتاس كتابك إلهي يالو وغبحكرا هوده وعانا قصوا كتابك إلهي dadki idinka idin ka horeeyay akhbaartoodi wax ay sameey jireen waxa ku sugan dadka idin ka dambeeya khabarkooda ayaa ku sugan waxa ku sugan xukunka idin dhaxeeya waxa weeye quraanku waa mid kala saaraya xaq iyo baadil iyo xalaal iyo xaraam innahu laqawlun faslun wama huwa bilhazl wa tawda ilahi laysa bilhazl yawdahay ayar ayar maahan man tarakahu min jabbarin yawdahay qofka quraanka iska taga oo qof jabbaar ah oo wax qahrid badan oo khayr beela ah qasamahu allah ilaahi subhanahu wa ta'ala ayaa duleynayo halaagaya waman ibtaqa alhuda hanuun qofka dalba oo fi ghayri quraanka meelan ayn hanuun ka raadsane allah lahu allah ilaahi yaa luminaaya wa huwa hablullah almatin quraanku waa xarigi ilaahi oo cadaay weeye wa huwa dhikru alhakim wa dhikrigi ilaahi oo muxkamka ah oo la sugay wa huwa siraadul mustaqim وحوية طريق إلهي أو توصنايوي هو الذي لا تزيغ به الأهواء ومثك هوذ أي صن إلي كرنو هو من لي حكريسو ولا تلتبس به الألسنة وحوية لغوين كونه وحوية مد إيه كران أو قرآن كأي وحان قرآن هين اسم دحجي لكران محايل إلهي يا وحويري إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له الحافظون قرآن كأنك أياد دجيني أنك أيان مارتيا دورين كتبت هرو ولا تحريف جري توريد يا انجيل ولا بدلي جري لكن قرانك الهي ايا وحو بلن قاضي ان ان عد بدلي كرتاه اي سنجرين وكتاب كاس قرانك ان الله سو قادا وها لغا ودا ايدا كو يالا ان ميشا لغا تيرو واخ كلا لو مقوري كرو لكن ميد ويل دعي كرتاه قف كو فهم خن انو قرانك كو بدلو سي وها وي اي سن اهين قرانك او سن اهين انبا ايدي تاويل كيد اي سن اهين انو اسمي وي دعي كريسا لكن وحاوية اللفظي قرآنك عد وحكا بدلي كارتا مجرتو إلى مركز أدرية دانو أيكا قميسو ولا يشبع منه العلماء أيوه ده النبي عليه الصلاة والسلام قرآنك علماء ذو كم درقان ومر والبو حاوية معنى عصب أيا وغا ظاهر آية ولا يخلق أيوه ده قرآنك كم الدوغوب أيو على كسرة الرد مركز الوع العليو وحاوية هذا آية دان أخرسو أما سورة دان أخرسو waxa weeye sidaas kuma duugobayso la dhihi maayo mar baan akhriyay markasaan akhriyay hadda waxa weeye meel kale waa inaan uga guuraa aayadde mar walba aad ku soo celiso ama suuraddi aad ku soo celiso ajirkeed iyo fadligeed mar walba sidi waaye walaa tanqali ajaaibuhu quraanka waxa weeye ajaaibtiisu waxa ajaaibta ho ku jira wax go'aaya ma aanu dhar rasuulka kaleey salaam salaam huwa alladhi ayuu dhahay tantahi aljinnu wa midki waxa weeye jinnigu ay markaasay ay maaratay u joogsadeen id samicatu markii ay maqleen xayila nabiga kaleey salaam jinni ayaa quraanka ka dhageystay
oo waxaa tilaawaa tawdha ilaahay qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba, oo haddii ilaahay yidhahdo aynu kutegi doonno. Iyo markii ilaahay uu dhahay waisarafnaa ilayka nafara min aljinni suuratu alaxqaaf, waxaanu kuu soo iilna nebi maxamedow jamac oo jinniga ka mida jinni la dhihi jin nasiibayn oo dhulkaa yamanta ka tegay ayaa nabiga qur'aanka ka dhigaysay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye waa midkii jinnigu ayuu dhahay ay u istaageen oo ay waxa weeye dhaafi waayeen markii ay maqleen, xataa qaaluu inta ay ka yidhaahdaan innaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu maqalnay qur'aan oo lala cajabo oo cajiiba ayaanu maqalnay, yahdii ila rushdi, sida sawaabka ahoo toosanne ummadda ku hanuuninaya. Man qaala bihi sadaq, waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qur'aankaas qofkii ku qowla oo dhaha oo qur'aanka sheega waa ku run sheegay. Waman camila bihi ujira, qofkii ku camal falana waa laga aji siinayaa. Waman xakama bihi cadal, qofkii qur'aanka wax ku xugmayana cadaalad ayuu sameeyey. Waman dacaa ilayhi, qofkii dadka ugu yeerane hudiya ilaa siraadin mustaqiim, waxa uu ku hanuuninayaa amba waxaa lagu hanuuninayaa wadda oo toosan ayaa lagu hanuuninayaa. Khudhaa ilayka yaa acwaru ayuu dhahay yuri. Xadiiskaas marka waxa weeye Tirmidhi ayaa wariyey. Waxaa kaloo jira axaadiis fara badan oo qur'aanka markaasi waxa weeye ku soo aroortay. Marka xadiis waxaa jira Bara binu Caasib laga wariyey isagane oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Nabigeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam inna allaha tacaalaa qara'a daaha wa yaasiin qabla an yakhluqa samaawaati waalard bialfey caamin. Waxa u dhahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu akhriyey dah iyo yaasiin intuusan samaawaadka arrada abuurin ka hor bialfey caamin. Bialfey caaminna waa jirtaa kun sano amase laba kun oo sano. Macnaha hadda waxa weeye xad ma keenayso kunkaas sano ama labadaas kun oo sano, laakiin waxaa laga wadaa qur'aanku inuu yahay kalaamullaahi alqadiim, oo waxa weeye kalaam ilaahay oo horreeyey inuu yahay. Maxaa yeele allah hadduu qadiim yahay kalaamkiisuna qadiim weeye, laysa bixaadisna qur'aanku xaadis ma ahan. falamaa samicat almalaa'ikatu alqur'aana, u dhahay nabigu malaa'igtu markay qur'aankii maqleen qaalad wixii tiri malaa'igtu duubaa liummatin yanzilu haada calayha, waxaa khayr dhiib iyo wanaag iyo laanta jannay u sugnaadeen dad oo waxa weeye amase ummad qur'aankan lagu soo dejinaayo. waduuba liajwaafin taxmilu haada, dhiib waxau u sugnaaday iyo khayr iyo laanta janno ajwaaf jawfiyaalo amase xabad oo qur'aankan lagu xambaaraayo. waduuba lialsinatin tatakallamu bihaada, dhiib waxau u sugnaaday haddana yidhaahdeen carabayaalo oo qur'aankan ku hadli doona. baqawi ayaa kitaabkiisa masaabiixa layidhaah isaguna ku wariyey. marka ilaahay qur'aankiisu sidaas ayaa maaragtaya uu u fadli badan yahay oo uu khayr badan yahay, oo cid kasta oo waxa weeye qur'aankaas barataahi ay aad iyo aad ayuu faa'iidaysaa. waxaa kaloo jira qur'aanka barashadiisa iyo culumta barashadeeda waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo oo waddooyinka loo maro oo la dalbo. maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa tow dhahay horta cilmiga barashadiisu waa shay farad ah, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin, oo dhahay nabigu cilmiga dalabkiisu waxau faral ku yahay rag iyo haween oo muslimah, nin muslima iyo haween muslimada dalabulcilmi faral ayuu ku yahay. hadda cilmiga sidiisaba waxaa laga raadinayaa meel kastoo ku jiraa laga raadinayaa, meel kastoo ku jiro inaad ka raadisa ayaa lagaa doonayaa. nabigeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam udlubu lcilma walow fi ahlisiin ayuu dhahay, cilmiga dalba ayuu dhahay dhulkaas shiinahaba allaha ka dhigo oo bariga fog meesha loo yaqaano oo aad iyo aad maaragtaya eeshiyada fog ah waxa weeye meeshaasba ha jiree meesha uu jira ha laga raadiyo. hadda waxa weeye fursad waxaa la helay cilmigii in maaragtaya laga heli karo si fudayda, oo bani aadamka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxyaabo badan oo nicmooyin ah, muwaasalaad, isgaarsiin, wasaa'iluliclaam, waxyaabo badan oo ilaahay bani aadamka ku fadlila ayaa jira oo hadda maanta cilmiga si fudayda ayaa lagu heli karayaa. oo hadda waxa weeye aaladan internetka oo markaas hadda laga dhagaysanayo ayaa ka mid aho caalamka meel kasta ay suurtagelayso qof kasta oo jooga inuu ku tixnaado oo markaasi uu ka faa'iidaysto culumtaas. aaladan satellite-ka ayaa ka mid a oo iyaduna laga dhagaysanayo
waxa weeye aad ka maqashaan idaacadaha aad ka maqashaan ayaa iyaduna ka mida waxyaabo badan ayaa laysku gaarsiiyaa waxa weeye haddii masaa'idda la joogo sumaacadaha iyo waxyaabaha codka ballaarinaya ayaa ka mid ahoo dad badan ay wax ku dhagaysanayaan waxa weeye hadda ilaahay subxaanahu watacaala callama alinsaana maa lam yaclamuu ilaahay cinsaanka ilaahay wuxuu baray wuxuusan aqoonin qabla tacliimillaahi cilmiguna way sii soconayaa laakiin ayagoy saas tahay waxaa loo baahan yahay mar walba ijtihaad in la sameeyo oo dadka iyagoo wixii u fudud yihiin ayaa qaarkood waxaa la arkayaa inaysan arrintaas ka faa'iidaysanayn maxaa yeele qofku wixii uu wanaag uu haysto oo qalbigiisa uu dhiib yahay haddana waxa weeye ijtihaad oo uu gelaayo waa waxa markaas uu jecel yahay qofku waxa uu jecel yahay ayuu ijtihaad u galaa wixii ayagoo halkan iska yaala oo iska sahlan qofku hadduusan dalab lahaynin ama uusan lahaynin himma uusan lahaynin waxba ku tari maayo marka hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis oo saxiixu muslimka uu dhigaayo iyo abu daa'uud oo abu hurayra uu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna haddaa hadda cilmiga aad dalabto cilmiga hadda laguu sheegaayo culumta islaamka weeye tafsiirka weeye axaadiista weeye fiqhigii weeye aaladii weeye ayaad baranaysaa culumtan kale laftirkooda oo adduunyada loogu intifaacayo musaacadana looga helaayo culumta islaamka laftirkeeda haddii waxa weeye lagu dadaalo oo qofku muxtasib uu yahay waxa weeye faa'iido ka helayaa maxaa yeele waxaa ka mid ah waxyaabahan hadda aanu maaragtay wax ku soo gudbinayno barashadoodu waa cilmi oo aad iyo aad u daqiiq oo teknolojiyaho farsamo ah weeye farsamadaas markaad baranayso ood isleedahay islaamka ku anfac oo wax ku gaarsii ayada laftirkeedu waxay soo gelaysaa cilmiga waddada loo maray soo gelaysaa maxaa yeele waxaagi hab oo khayr ayay u shaqaynayaan markaasuu dhahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qofki waddo qaada ayuu dhahay yaltamisu fiihi isagoo dariiqaas ku raadinaya cilman cilmi sahala allaahu lahu bihi ilaahay wuxuu u sahlayaa qofkaas dariiqaas uu maray sababkiisa dariiqan ila aljannati dariiqan muusilan ila aljannati waddo oo jannada gaarsiinaysa qofka cilmi dalba waxaa u furmaaya waddadii jannada ayaa u furmaysa waddadii jannada ayuu cagta ku haayaa maxaa yeele cilmigu waxa uu kuu tilmaamayaa waddadii jannada sida aad ku aadi laheed ood sabab ayuu kuugu noqonayaa inaad ilaahay jannadiisa aad gasho ayuu sabab kuugu noqonayaa haddaad laakiin waxa weeye jaahil aad tahay jahligu waxa weeye waa dhibaato badan yahay marka insha allahu tacaala waxa weeye casharkii koowaad oo fadaa'ilul qur'aan ka hadlayo kitaabkeenna tafsiirka ku bilaabaynay intaasaan kusoo koobaynaa wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh